dhawaaqayaal ku soo dhawaada warka habeen macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe saar ugu beel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay faala xasaasi ah oo laga qoray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadaba faaladani ayaa dhinacyo badan ay taabanaysaa sidee buu u kala dhantaalay madaxweyne farmaajo midnimada umada soomaaliyeed qodobo xasaasi ah ayaa lagu soo qaaday daawadayaal sidii uu xilka ula wareegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa isbedelay dhammaan haykalkii dowladnimo kaasoo laga qabay rajo marka uu umada soomaaliyeed ay dib u soo ceshatay midnimadeedii islamarkaasina aada loogu faraxay doorashadii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne farmaajo waxaa laga qabay rajo in uu mideeyo shacabka soomaaliyeed in uu dib u soo celiyo walaalaha somalilan oo ku dhawaaqay madax bannaanida ama in uu sii wado wada hadalladii lagula jiray sidoo kale ay horey u bilaabeen madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya in uu horumariyo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya balse maanta uu halis ku dhow yahay in lagu kala tago mar kale soomaaliya islamarkaasina caqabad xooggan dhinac kasta mucaarad ayuu yeeshay maamul ku heshiiya ma lahan mar kale soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba waxa uu la dagaalsan yahay maamul goboleedyada dalka ka jira islamarkaasina midi ku taag ayaa ka socda iyo ku duulid cad sida gedo oo kale ku dhawaaqistii madaxweyne farmaajo ee ururka xagjirka ah ee uu ku magacaabay xoogaga wadaniyiinta markii hore shacabka soomaaliyeed waxay u garteen la dhaqaaqyo wadani ah oo lagula dagaalamaya cadowga soomaaliyeed ee al-shabaab balse nasiib xumo ururkaasi wuxuu noqday mid la dagaalo midnimada iyo dowladnimada soomaaliyeed si dadban islamarkaasina cid kasta kasoo horjeeda horumarkiisa madaxweyne farmaajo iyo amaradiisa ay si toos u qaarijiyaan haddii aan wax yar ka bidhaamina sida uu madaxweyne farmaajo u kala qaybiyay shacabka soomaaliyeed ayaa ah inuu howlwadeennada ururka xoogaga wadaniyiinta waxaa lagu bedelay shaqaalihii iyo saraakiishii ciidamada ee muddo fog u shaqaynayay dowladda federaalka soomaaliya balse intaas uun looguma simine ee waxaa sidoo kale la ceyriyey qof kasta oo arkayay inuu caqabad ku yahay xoogaga wadaniyiinta islamarkaasina gebi ahaanba jagooyinka laga xayuubiyey hay-adihii dowladda ay sida gaarka ay ula wareegeen xoogaga wadaniyiinta waxa ay kala yihiin xarunta madaxtooyada qaranka ee filla soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka dhammaan afarta talis ee ciidamada qalabka sida dowladda hoose ee xamar ee magaalada muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha safaaradaha soomaaliya ee dalka dibaddiisa ku yaala wasaaradda maaliyadda iyo qeybo kale oo aada u fara badan su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah madaxweyne farmaajo muxuu u kala qaybinayaa midnimada soomaaliyeed kuwaas oo u siman dowladnimada madaxweyne farmaajo musharaxnimadiisii waxaa taageertay dowladda qatar oo ku bixisay dhaqaale xoog badan waxaana laga saxiixday warqad cad uusan go-aan ku lahayn madaxweyne farmaajo wuxuu qaaday qorshe ballaaran oo dalka la rabo in lagu qabsado maadaama laysku dayay in shacabka soomaaliyeed lagu qabsado urur argagixiso al-shabaab ah sidoo kale laysku dayay in dowladda shisheeye lagu qabsado sida itoobiya dhammaan isku dayadaasi waa ay shaqeyn waayeen oo waa ay fashilmeen haddaba qorshaha yaallo ayaa ah in maanta la doonayo in si cilmiyaysan soomaaliya loogu qabsado urur la magac baxay xoogaga wadaniyiinta si shacabka soomaaliyeed loogu indha sarcaadiyo in ururkani uu taagan yahay ama u taagan yahay midnimada dalka iyo horumarka dalka maamulka madaxweyne farmaajo ma ka tirsan yahay qof aanan ahayn xoogaga wadaniyiinta asagoo aaminsan fikirkiisa shaqsiga ahi jawaabta oo fudud waa maya waayo qof kasta dowladda u shaqeeya waxaa laga doonayaa inuu ku abtirsado xoogaga wadaniyiinta inta soo hartayna waa inay ka daba alalaasaan ururka sidoo kale dowladda dhexdeeda kama dhex shaqayn karo qof xigtadiisa dhow mucaarad tahay ama ka qayb galay xaflad ama tacsi u taala shaqsi mucaarad ku ah madaxweyne farmaajo waxaa laga jarayaa mushaarka ama qof xoogaga wadaniyiinta durbaba lagu bedelayaa ayaa warbixinta lagu yiri haddii ururka xoogaga wadaniyiinta qabsado dalka soomaaliya guud ahaan maxay dhib leedahay haddii ururka xoogaga wadaniyiinta qabsado awoodda dalka gaar ahaan ilaa dhaqaalaha siyaasadda iyo hogaaminta ciidamada waxaa mar kale gacanta ka baxay dowladnimada soomaaliyeed oo madax bannaan oo dalka waxaa lagu maamulayaa amarka amiirka dowladda qatar kaasoo iska guracan sidoo kalena iska guran doono khayraadka dabiiciga ah ay dalka soomaaliya uu leeyahay islamarkaasina ka faa'iidaysan doono dadka soomaaliyeed waxay xamaali u noqonayaan shacabka reer qatar ayaa warbixinta lagu yiri soomaaliya waxay haysataa fursad ay si nabdoon uga hortagi karto qorshayaasha guracan ee xoogaga wadaniyiinta kaasoo ah in doorasho ay dhacdo 2021 islamarkaasina loogu adkaado madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo gebi ahaanba xoogaga wadaniyiinta warbixintani oo qoray siyaasi caana ayaa waxa uu ku lufa gurayaa xoogaga wadaniyiinta iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sida
sidoo u kala dhantaalay midnimada shacabka, isla markaasina halis ayay galaysaa mar haddii ay doorashada 2021 ay ku guuleystaan madaxweyne farmaajo iyo xoogaga wadaniyiinta ama ay ku darsadaan qorshahooda ah in kursiga ay ku badsadaan. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi ayaa waxaa macquul ay tahay in mucaaradka gebi ahaanba ay ka digeen in dowladda ay waqti ku darsato, isla markaasina macquul ay tahay inuu dagaal sokeeya dhaco. Siyaasigan warbixinta soo qoray ayaa waxa uu sameeyey baaritaan aad u qoto dheer, isla markaasina waxa uu qaybta labaad ka dhigan doonaa xoogaga wadaniyiinta haddii ay ku guuleystaan ama ay kororsadaan waqtigooda waxa ay qaban doonaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dayuurad laga soo riday Bardaale iyo dantaalkii lagu dhuftay oo la sheegay iyo ganacsada caan ah oo halkaasi ku geeriyooday, waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan khasaaraha ka dhashay dayuurad yar oo galabta lagu soo riday nawaaxiga garoonka dayuuradaha degmada Bardaale ee gobolka Bay, taasoo ay leedahay shirkadda African Air, islamarkaasina gebi ahaanba burburtay, dhimasho xooganna halkaasi ka dhalatay. Mas-uuliyadda maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa xaqiijiyey in dayuuradda ay kireysneyd hay-adda samafal ay ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada, inkastoo ay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahino intaasi ka badan. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh garoonka Bardaale ayaa la sheegayaa inay ku dhufteen dayuuraddaasi gandaal garabka laga rida ee Soomaalida ay u taqaano baasuukaha ama RBG, sida ay sheegayaan goobjoogyaal halkaasi ku sugan, isla markaasina diyaaraddii ay dhulka ku soo burburtay. Waxaa arkaynay dayuuradda oo iyadoo ololeysa ku dhacday meel ku dhow garoonka Bardaale kadib markii ciidamada Itoobiya ay la haleeleen gandaal baasuukaha, ayuu yiri goobjoogo ku sugan Bardaale oo saxaafadda la hadlayay. Mas-uul ka tirsan shirkadda ayaa sheegay in dayuuraddoodii ay ku duuleysay joog dhulka ka sarreysa 20,000 oo fit oo ku talagal ah loo soo riday xilli ay ka degaysay garoonka Bardaale. Dayuuradda oo ahayd nooca yaryar ayaa waxaa saarnay shixnado daawooyin ah oo loo waday Bardaale. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay, waxaana ku jiray shaqaalihii dayuuradaha iyo ganacsada caan ahaa oo magaciisa lagu gaabiyey Cali Madax Guduud. Ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ayaanan ka hadlin sababta ay dayuuraddaasi rakaabka ay u soo rideen. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa weli ka hadlin arrintani dhacdada, isla markaasina la arkayay diyaaraddii oo burburtay oo daawooyinkii bannaanka ay daatay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ganacsadihii caanka ahaa ayaa waxaa lagu magacaabaa marxuum ganacsade Cali Madax Guduud oo ka mid ahaa dadka ku dhintay halkaasi, isla markaasina sawiradeeda lasoo bandhigay. Dhinaca kale, kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee 419 ee Soomaaliya oo kordhay, isla markaasna wararkii ugu dambeeyey lasoo saaray, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii maalinlaha ahayd ee kiisaska la xiriira cudurka 419, waxayna shaacisay kiisas cusub, dad u dhintay xanuunka iyo kuwo kasoo bogsaday. Warbixinta wasaaradda waxaa lagu sheegay in maanta la diiwaan geliyey 34 kiis oo cusub oo cudurka 419 ee safmareynka ahi. 3 qof ayaa u dhintay xanuunka, halka 17 qofoodna kasoo bogsadeen, sida lagu sheegay warbixinta maanta maalinlaha ahayd. Dadka laga helay cudurkani 27 ka mid ahay waxa ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, halka 7 kale ay ku nool yihiin deegaanada Budland. 26 ka mid ahi 34 qofood oo laga helay cudurka waa rag, halka 8 kale ay yihiin dumar, sida lagu sheegay qoraalka warbixinta wasaaradda caafimaadka. Tirada guud ee kiisaska cudurka 419 gudaha Soomaaliya ayaa gaaray 754 kiis, bogsashada ayaa gaaraysa 64 qof, halka dhimashadu ay gaaraysa 34 qofood oo xanuunkaasi ugu geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cirka isku sii shareertay, isla markaasina maara ayaa loo la'yahay. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo raadinaysa dad muslimiin ah oo habeenkii kusoo dhuuntay dalkaasi Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya, muslimiinta dalkaasi kasoo jeedo ayaa bilaabay inay si dhuumaalaysi ah kusoo galaan gudaha Soomaaliya si ay keliya u tugadaan salaada taraawixdaahi. Wargeyska ayaa qoray in booliiska ku raad joogaan shaqsiyaad muslimiin ahi oo ku nool magaalada Mandera ee habeenkii taraawixda u aado gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha booliiska Mandera, ninka lagu magacaabo Onesmus, ayaa sheegay in la karantiili doono cid kasta oo gudaha Soomaaliya kusoo dugto ee dalka Kenyana kusoo laabato. Waxaan haynaa macluumaad ah in dhowr qof oo reer Mandera ahi ay u gudbeen Soomaaliya si ay salaad ugu soo dugadaan masaajidyada halkaasi ku yaala, waxaana howlgalinaynaa ciidamada amniga. Qof kasta oo lagu helo waa la qabanayaa, maxkamadda ayaana la saari doonaa markii ay soo dhammaystaan karantiil 14 maalmood ahi, ayuu yiri Master Kayata. Taliyaha ayaa dadkaas ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka hay-adda caafimaadka ee Kenya si looga hortago faafinta cudurka 419, isla markaasina ay iska dhaafaan
Maleysiga ay ku galayaan gudaha Soomaaliya oo ka mid ah dalalka oo ku faafay cudurka waa sida hadalka loo dhigay tallaabada muslimiinta Kenya ay qaadeen oo ah inay si dhumaalaysi ah taraawixda ugu soo dukadaan gudaha Soomaaliya ayaa timid kadib markii la xiray dhammaan masaajidada dalka Kenya taasoo qayb ka ah ololaha looga hortagay cudurka caabuqa 19 gaar ahaan magaalada Mandera oo aysan wax taraawix ay ka jirin dalka Kenya ayaa laga helay ilaa 400 kiiso cudurkani ay halka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay in ka badan 750 qofood oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 dhammaan masaajidda ku yaalla gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laga ogaa salaadda waajibka ah iyo kuwa taraawixda ah waxaana fashilmay isku day ay dowladda ku doonaysay in masaajidda ku xirto kadibna markii ay arrintaasi ka hor timid culimada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa habeen kasta masaajidyada qaar waxaa lagu dugtaa taraawix toos ah oo dadkii ay si usoo buux dhaafaan isla markaasina si caadi ah ugu dugtaan